marka aan sidaan u labisanahay ma jiro wiil aniga iga isteel qurxan. Haddii aad hayso oo uu doonayo, ha iskeena, halkaana loogu baahan yahay oo beerta banaadir ah. Waa tartamaynaa. Ilaahow isha xasidka iga qabo, ilaahayow cadowga ishiisa iga qabo. Daawadayaal, maanta waa u jeedaan boqorka isteelka magaalada Muqdisho. Aniga waaye gabdho badanaa igu soo qarawaan habeenkii, waa hurdi la'ay. Maxaa dhacaya dhaa ilaa gabdho badanaa igu soo qarawaan? Haddii aad daawanayso muuqaalkan, like saar si saaxiibo badan ugu gaarsiina sheergare. Waa u jeedaa isteelka maanta isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey. Waa catooshare oo isteelkiisa saxaayo, una tartamaa boqorka isteelka magaalada Muqdisho. Marka aan sidaan u labisanahay, ma jiro wiil aniga iga isteel qurxan. Haddii aad hayso oo uu doonayo, ha iskeena, halkaana loogu baahan yahay oo beerta banaadir ah. Waa tartamaynaa. Abuurisi Ilaahay waaye, wax ma iska bedelin. Waa ku qanacsanahay, ma is caddaynin, wax ma iska bedelin. Waa u jeedaa aniga sideedaba waxaan ku faanaa waa midabkeeya ambalaag waaye. Waa u jeedaa waa catooshare oo maanta labis cusub la imaanayo. Haddii aad daawanayso waad arki kartaa, kaba dheedheer xataa ma qaadanin. Sideeda waaye, marka aan soconaa xataa waa u jeedaa atoora camal inaa noqonaayo. Marka daawade, haddii aad meel ku og tahay wiil isteelkan ama moodalkan camal leh oo aniga ila tartami karo, waa ii keeni kartaa. Habeenkii muhurdi gabdho badan horta waa igu soo qarabaan, Ilaahay amarkiis. Marka maanta isteelkeyga waa u jeedaan, anigana waa isku qanacsanahay boqorka isteelka magaalada Muqdisho aniga waaye. Marka haddii ay jirto qof ugu haysato heebada Ilaahay uu isiiyey quruxdeeda iyo sida aan aniga isteelka u leeyahay, waa ogahay dad badan markay arkaan isteelkeyga way maseeraan. Ma jirto wiil aniga iga isteel fiican. Waa u jeedaa jiim ma gelin, ma ordin, Ilaahay isiiyey wadan. Alxamdulillaah, Ilaahow isha xasidka iga qabo, Ilaahayow cadowga ishiisa iga qabo. Waxaan maanta ahay boqorka isteelka ee gobolka Banaadir. Waa catooshara, waa u jeedaa kaba dheedheer ma kaa wato, wax isbeddel ah ma jiro. Kiniini lagu cayilaa ma cabin, sharooba ma cabin, cirbad ma isdurin. Alxamdulillaah, candhuufteedu Ilaahay ii maceey. Qofkii ugu haystana taalantigan iyo eebadan iyo quruxdan iyo isteelkan uu Ilaahay isiina wuu imaan karaa. Aniga waa ku qanacsanahay. Laqad khalaqna alinsaana Ilaaha yiri, ma faanti, Ilaaha i abuuray. Siduu Ilaahay ii abuurayna waa ku qanacsanaa. Waa arkaysaa gacmee waa cad yihiin. Sidoo kaleenta waxaan jiim ma ahan, kiniin iyo cirbadna ma ahan. Waa u jeedaa waa kaas banaanada xataa waa arkaysaa. Sidoo kaleenta ammaan shacabkeyga caawa, waxaa rabaa inaad iigu codaysaan boqorka isteelka ee gobolka Banaadir, khaasatan catooshara waaye oo aad u kala kacsan. Habeenkii waa layga dhexqeeliyaa, gabdho badanaa iga dhexqeeliyo, gabar iska dhaafa wiilaa iga maseeri. Midda aan la yaabana anigoo nin nin iga maseeraa aan la yaabi, ma fahanti. Marka haddii aad adiga maseer ku haayo, is-eeji ha ku leena. Waa u jeedan waxaan waa hibi Ilaahay. Ilaahay qofkuu doonuu siiyaa, qofkuu doonana ma siiyo. Marka taalantiga iyo hibada iyo isteelkan maalin walba daasaan u labisto, wallaahi laami ma mari karin. Gabdho badan oo ooyna la arkaa, wallaahi billaahi talaa, Ilaahay afar uu ii baneeyey, laakiin inaa aniga labisto, haddaa labisto godkaada biyo kugu soo galaayeen. Maanta wallaahi waa yaabanahay sida aan saan weligeen ma u labisani. Haddaa maalin walba sidaan aan u soo labisto, godkaada biyo kugu soo galaayeen. Soomaali weyn, waa u jeedaan. Haddii tartan ay jiraan wiilal oo ani ila tartami karo oo kiniin, laakiin tartanka waxa waaya nin kiniinu ku cayil mala tartamaa, nin cirbad issoo dir mala tartamaa, nin sharooba cawi mala tartamaa. Muufa iyo cambuula haddaa ku cayisho aad tartami karnaa isteelka. Laakiin waxaa la rabaa isteel marka lagu hadlaayo sidaan waaye, waa arkaysa caadi ma ahan. Marka laga hadlayo isteel, fanaanada waatan koofida xataa waa u jeedaan. Marka laga hadlayo isteel, waxaa la rabaa surwaalkaada inuu sidaan u fadhiyo. Marka laga hadlayo isteel, waxaa la rabaa kabaada inay sidaan aadaan. Kabaan qaali waay, haddaa lacagtooda ku sheego caawa dhan waa isoo raadine. Marka lacagta laga soo bixi ma la sheegaayo, waa kaba qaali ah.
xamar oo dhan ma laga helay maadaama marka aan halkan taaganahay waxaan leenahay saaxiibayaal waa cato shari oo labiska adduunka soo bandhigayo socodka waa arkaysaa gadaal xataa waa loo soconaa hadii la rabo sheewa camala loo soconaa markaa soconaysa inaa sidaan u socoto waaye waa arkaysaa inaa saan u socon karto dhammaan daawadayaasha haddii ay jiraa qof hibada ilaahay ugu haasto ha iskeen war badan wax ma taraay yaan ku daalinin boqorka isteelka gobolka banaadir yaaba haddii lagu dhaho waa catooshare codkaada caaba isii sidoo kale ninka ugu saamaynta badan leh gobolka banaadir waa aniga waa arkaysaa waa ariga oo catooshare a kula hadlay keliya waxaa iga saameyn badan nimcaabi marka inta kale dhan anaa ka saameyn badan daawade haddii aad aljamaahiiril catooshare aad tahay muuqaalka like sar saaxiibadaada u shirgaray shirkadda haldhaha waxay bulshada soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah adeega koowaad waa adeeg la ysku cateeyo adeega labaad waa adeeg la ysku cayiriyo adeega saddexaadna waa adeeg la ysku qurxiyo jumlo iyo tafaariikh u qaado kita kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa strawberry sheek waa adeeg la ysku ceyliyo miisaankaadana kordhinaya cabitaanka kolajiin oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid dhallinyarina aad ku sii noqonaysid da'da waa uu yaraynayaa aadna ka helaysaa haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan muqdisho